geenada golaha wakiilada gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha maxkamadda sare xubnaha golaha xukuumadda magacaaban xubnaha golayaasha kale ee dawladda shaqaalaha iyo howlwadeenada golaha wakiilada mudane gudoomiye mudanayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta hortiina niwaano aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland mudane ilyaas ismaal watoor si aanu idinku soo gudbinno barnaamijka xukuumadda dowladda puntland shanta sano ee ka bilaabanaysa janaayo 2024 ilaa iyo 2029 waxaa sidoo kale halkan idinku soo gudbinaynaa liiska xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban oo aanu ku soo xulnay annaga oo ka duulayna baahida loo qabo in la buuxiyo kaalimaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee dowladda barnaamijkan xukuumaddu wuxuu soo bandhigayaa qorshaha aan soo hordhigayno golaha wakiilada puntland iyo tallaabooyinka aan rabno inaan qaadno shanta sano ee soo socota qoraalkan waxaan ku soo gudbinaynaa yoolasha iyo waxqabadka aan higsanayno muddo xileedka Janaayo 2024 ilaa 2029 in aan ka fulino puntland iyo halbeegyadii lagu cabiri lahaa si loo xaqiijiyo guulaha la gaarayo shanta sano iyo guri halbeega lagu cabirayo si loo xoojiyo guulihii la gaaray shantii sano ee lasoo dhaafay loona dhammaystiro hirgelinta filashada bulshada barnaamijka xukuumadda puntland 2024-2029 wuxuu ka kooban yahay ballanqaadyo aanu doonayno in aan shacabweynaha puntland iyo wakiiladoodaba ay kula xisaabtamaan xukuumadda fulinta qorshayaasha ku qoran buugga barnaamijkan xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa hiigsiga dhinacyo badan wuxuuna ka kooban yahay shan tiir oo waaweyn kuwaas oo ay ku lamaan yihiin qodobo yoolasha iyo halbeegyada wada jira oo dhammaantood la xiriira mudnaanta hortabinta u leh horumarinta bulshada puntland dhigaalka barnaamijkan xukuumadda ayaa ku qotoma aragti xeel dheer oo ay saldhig u tahay waayo-aragnimo iyo hoggaamin iyo xogogaalnimo dhammaan yoolasha iyo higsiyada barnaamijkan waxaanu aaminsannahay inuu wax weyn ka tari doono horumarka aynu tiigsanayno mudanayaal iyo marwooyin waxaan halkan idinku soo wadaagaynaa barnaamijka xukuumadda dowladda puntland oo faahfaahsan kaasoo aan doonayno in aan diiradda ku saarno hirgelinta muddada shanta sano ee soo socota barnaamijka xooggiisa buugga aad haysataan buu ku qoran yahay waxaan rabaa inaan dul istaago canaawiinta mudnaanta leh oo halka aan rabno inaad aada ogaataan dhinaca arrimaha siyaasadda arrimaha dowladda puntland waxaa ugu muhiimsan hannaanka dowladnimada oo la rabo in si qoto dheer loo asteeyo loona horumariyo tayada iyo kartida xagga hoggaaminta xaqiijinta kala madax bannaanida iyo isku dheelitirka golayaasha dowladda dhiirigelinta hannaanka hufnaanta oo saldhig u ah iskurjoogtaynta iyo isla xisaabtanka golayaasha kor u qaadidda hannaanka wada shaqaynta oo ku salaysan daahfurnaan wada shaqayn kala madax bannaan wadatashi iyo aragti wadaag diyaarinta qorshaha dib u habaynta iyo dib u qaabaynta hannaanka garsoorka puntland si loo tayeeyo adeegyada adeeg bixinta garsoorka diyaarinta iyo dib u habaynta shuruucda iyo siyaasadaha dowladda si loo waafajiyo islamarkaasna loola jaanqaado baahiyaha sida joogtada ah isu bedbedelaya ee la xiriira adeeg bixinta dowladda dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyadda puntland dib u eegidda hannaanka doorashada xisbiyada badan ee qof iyo cod iyadoo la saxayo caqabadihii laga bartay dib u habaynta guddiga doorashada iyo kordhinta xubnaha ka dhiman dib u eegidda shuruudaha iyo siyaasadaha doorashada diyaarinta qorshaha xalinta khilaafaadka siyaasiga ah iyo tabashooyinka la xiriira doorashooyinka qof iyo cod dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman dardargelinta geedi socodka hannaanka doorashooyinka ee golayaasha sare ee puntland madaxtooyada iyo golaha wakiilada tayeynta hay-adaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dib u eegidda hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga tayeynta iyo kor u qaadidda heerarka
waxtar ee hay'adaha dawladda dib u habaynta xarumaha tayeynta iyo tababarada shaqaalaha dawladda Puntland maamul daajinta iyo horumarinta adeeg bixinta degmooyinka diyaarinta iyo meelmarinta qorshaha horumarineed ee degmooyinka iyo maamul daajinta ee adeegyada aasaasiga ah ee dhammaan degmooyinka Puntland oo kala xaqsoorida iyo isu dheelitirka mashruucyada horumarineed ee degmooyinka Puntland dejinta iyo meelmarinta qorshaha kaabida dhaqaalaha ee degmooyinka siyaasadda arrimaha dawladdiska dawladda federaalka ah ee dhiirigelinta iyo dhaqangelinta hanaanka federaalka dhamaystirka iyo geed socodka dastuurka si dhab u dhamaystir ah dastuurka ku meelgaarka ah oo kaalinta Puntland ay si wada jir ah uga qayb qaadan doonto iyadoo ku salaynaysa baahida dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo aragtida Puntland ee mustaqbalka sidii loo salayn lahaa dastuur daa'ima oo saldhig u noqda dhismaha dawladnimada dalka Soomaaliya wadaaga khayraadka iyo mashruucyada horumarineed horumarinta naqshada dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha jaangooya wadaaga khayraadka Puntland iyo dhammaan horumarinta ku saabsan waxyaabaha Puntland saldhigga u ah sidii ay horumar waara u gaari lahayd iyadoo la kaashanaysa inta ka dhiman dalka Soomaaliya qorshaha amniga qaranka sidii loo horumarin lahaa oo looga heshiin lahaa guud ahaan ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka qaranka iskaashiga iyo xiriirka maamul goboleedyada sidii loo xoojin lahaa mowqifka arrimaha maamulka SSC khaatumo iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC khaatumo xaqiijinta difaaca deegaanada SSC khaatumo iyo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood joogteynta bixinta mushaarooyinka xuquuqaha kale ee ciidamada jiida ku sugan gacan siinta arrimaha farsamo iyo kan istaraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo hawlgalka ciidanka taageerida iyo gacan ka siinta agabka iyo saanada meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka isimada shacabka deegaanka SSC khaatumo kala shaqeynta bulshada iyo isimada khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar ku saabsan mustaqbalkooda iyo aayahooda siday uga tashan lahaayeen sii wadida qareemida arrimaha dib-u-dejinta iyo gargaarka bini'aadinimo gacan ka siinta hanaanka maamul wanaagga iyo gudbinta khibradaha maamul ee aasaasiga u ah adeeg bixinta ka taageeridda kor u qaadidda heerka aqoonta iyo tayada howlwadeennada iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan horumarka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gaar ahaan kuwa Puntland iyo SSC ay gaari lahaayeen amniga iyo sareynta sharciga dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida diyaarinta istaraatiijiyadda iyo dib u habaynta dib u qaabaynta ciidamada daraawishta booliiska iyo asluubta dib u habaynta qaab dhismeedka nidaamka iyo dib u qaabaynta waxyaabaha ay hoggaanada kala duwan ciidamada booliiska iyo waxtarka gudaha waajibaadkooda sare loogu qaadi lahaa doono kuwaas oo halbeeg iyada soo socda lagu dabaqi doono ciribtirka shabakadaha argagixisada xoojinta amniga badaha Puntland kukadhigista iyo dhaqan celinta diyaarinta siyaasado iyo sharciyo xakameeya hubka rasaasta iyo gaadiidka dagaalka oo ay shacabku la soo degaan dejinta istaraatiijiyada ololaha hubka dhigista shacabka diyaarinta iyo siyaasadda dhaqan celinta horumarinta kaabayaasha iyo agabka amniga dhismaha iyo dayactirka qaybaha saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Puntland dhammaystirka iyo agabka iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo qalabka ciidanka booliiska Puntland meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo qalabka ciidamada daraawishta meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo asluubta iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dawladda Puntland garsoorka iyo horumarinta cadaaladda dib u habaynta adeega garsoorka iyo horumarinta arrimaha cadaaladda ee dawladda Puntland dib u eegidda guddiga maxkamadda sare ee garsoorka Puntland dib u habaynta nidaamka cadaaladda dawladda Puntland diyaarinta qorshaha tayeynta iyo tababarada howlwadeennada cadaaladda kor u qaadidda kalsoonida shacabka ay ku qabaan hanaanka garsoorka kordhinta tirada adeegyada maxkamadaha wareega ee sanad walba kaabayaasha maxkamadaha iyo xabsiyada
dhismaha iyo dayactirada maxkamadaha iyo qalabayntooda, dhismaha iyo dayactirada xabsiyada gobollada degmooyinka iyo hirgelinta mashaariicda lagu bixinayo laba xabsi oo waaweyn shanta sano ee soo socota, horumarinta iyo wax soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha, tayeynta xirfadaha iyo taageeridda agabka iskaashatooyinka beeralayda Puntland, qorsheynta wax soo saarka beeraha, dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu xakameynayo waxyeelada cayayaanka iyo cudurrada beeraha waxyeeleeya, hirgelinta barnaamij cilmi baaris iyo horumarinta beeraha, samaynta sahan suuqgeyn dalagga hal mar labadii sano iyada oo lagu guurgalayo hannaanka iibgeynta dalagyada iyo horumarinta wax soo saarka beeraha, samaynta daraasado loogu guurgalayo joogteynta ganacsiga beeraha iyo hababka ugu wanaagsan ee loo dhiirigelin karo si horumar looga gaaro cunto yarida, horumarinta xoolaha iyo xoolo dhaqatada, kor u qaadidda caafimaadka iyo daryeelka xoolaha, diyaarinta istaraatiijiyada suuqgeynta iyo qareeminta dhoofka iyo iibgeynta xoolaha, dejinta siyaasadaha iyo shuruucaha fayadhowrka ganacsiga hilibka iyo caanaha ee suuqyada gudaha iyo dibadda, diyaarinta istaraatiijiyada lagu xakameynayo waxyeelada abaaruhu u geystaan xoolaha iyo xoolo dhaqatada, hirgelinta barnaamijka cilmi baaris iyo horumarinta xoolaha, horumarinta ganacsiga, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, diyaarinta barnaamijka tayo dhowrka badeecadaha la soo dhoofiyo iyo badeecadaha gudaha, dejinta siyaasadaha lagu horumarinayo hal-abuurka ganacsi, dejinta qorshaha howlgelinta kastamka turdibi, dejinta qorshaha iyo istaraatiijiyada lagu xakameynayo sicir bararka maciishada, horumarinta kalluumeysiga, horumarinta iyo xirfadaha iyo awoodaha wax soo saarka iskaashatooyinka kalluumeysiga, hirgelinta xarumaha horumarinta iyo cilmi baarista kalluumeysiga iyo badaha, samaynta sahanada iyo daraasadaha cilmi baarista ee la xiriira arrimaha kalluumeysiga iyo kalluunka, diyaarinta barnaamijka lagula soconayo wacyiga nolosha badaha Puntland iyadoo si dhow loola socon doono nolosha si dabar go'aysa ee si qorshe ah loogu ilaalinayo loogu sameeyo, yegleelidda maxad farsamo oo u gaar ah barashada iyo cilmi baarista culunta badda iyo kalluumeysiga, horumarinta kaabayaasha dekedaha iyo marsooyinka kalluumeysiga, dejinta qorshaha sii wadida ballaarinta dekedda Boosaas iyo Garacad iyadoo loo raadin doono maalgashiyo isugu jira gudaha iyo dibadda, diyaarinta qorshaha lagu hirgelinayo dhismaha laba marsooyin oo laga hirgeliyo doono deegaanada Puntland iyadoo la samayn doono daraasad dhammaystiran oo go'aamin doonta goobaha istaraatiiji ahaan suuragalka ay u tahay inay ku habboon tahay, diyaarinta qorshayaasha kale oo lagu xaqiijinayo in loo helo dhammaan imkaaniyaadka aasaasiga ah kaabayaasha kalluunka, horumarinta duulista hawada iyo garoomada, qorshaha sii ballaarinta iyo dhammaystirka baahiyaha guud ee garoomada diyaaradaha Boosaas iyo Garoowe iyo diyaarinta iyo dayactirka garoonka Yaalkacyo, hirgelinta mashruuca si dhammaystirka dayactirka garoonada kale ee gobollada sida Baran, Qardho, Caluulo, Baargaal, Galdogob iyo meelaha kaleeta ee u baahan in garoomo yaryar ay helaan, qorsheynta mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka laamiga ee u kala goosha gobollada Puntland iyadoo laga hiigsanayo dhismaha laamiga isku xira Garacad iyo Turdibi kaas oo isku xiri doona dekedda Garacad iyo kastamka Turdibi, wax weyna ka tari doona kobcinta dhaqaalaha, dhammaystirka mashruuca laamiga isku tashiga ee Ceel Daahir Ceregaabo, qorsheynta bilowga dhismaha mashruuca laamiga isku xiri doona Kalabayr Baargaal, qorshaha bilowga dhismaha mashruuca laamiga isku xiri doona Garoow Eyl, qorshaha mashaariicda dhismaha 30 km oo laamiyada horumarinta degmooyinka qaybaha ka ah iyadoo 10 degmo 2 km degmadiiba laga hirgelin doono sanad walba iyo magaalooyinka kale ee dhiban sida Qardho Fayla, qorshaha mashaariicda lagu dayactirayo wadooyinka laamiga ee u kala goosha gobollada Puntland in la dhammaystiro kuwa socday kuwa dayactirkooda Garoow Boosaaso, Garoow Gaalkacyo, Garoow Laascaanood iyo inta kaleetaba, dhammaystirka dhismaha wadada la fagarayo, dhismaha wadada xagaafka isku xiri doona Qardho Dhahar, dhismaha wadada xagaafka isku xiri doona oo markii hore Qardho Bayla.
hirgelinta dhismaha saddex furdooyin dry port kuwaas oo deegaanada laga dhisay ay go'aamin doonaan daraasado cilmi baaris taas oo la qaban doono sanadka gudihiisa dayactirka ballaarinta iyo qalabaynta kastamyada boosaaso alxamdulillaah qarba garo iyo xarfo ka faa'iidaysiga macdanta iyo batroolka tamarta iyo biyaha horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta horumarinta iyo ka faa'iidaysiga macdanta qorshaha intaas sahanka iyo daraasadaha batroolka nidaamka maaraynta arrimaha maaliyadda dhiirigelinta maalgashiga horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada horumarinta arrimaha bulshada iyo dib-u-habaynta tayeynta iyo midaynta waxbarashada puntland iyo kobcinta hannaanka waxbarashada aasaasiga iyo waxbarashada sare dib u eegista istaraatiijiyada qorshayaasha horumarineed waxbarasho iyo mudnaanta dib u qaabaynta mudnaanta tacliinta sare iyo dib isu dheelitirta baahiyaha gudaha guud iyo wax soo saarka jaamacadaha kordhinta deeqaha waxbarashada iyo isu dheelitirka qaybsiga fursadaha ee dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo maamulo horumarinta adeega caafimaadka horumarinta caafimaadka aasaasiga ah adeega caafimaadka aasaasiga ah ayaa gaaray 300% shacabka puntland oo ah hadda bixiya xarumaha caafimaadka aasaasiga waxaan kordhin doonaa 700% adeegyada caafimaadka ee la gaarsiin doono shacabka sanad walba dejinta istaraatiijiya lagu kordhinayo bixinta adeegyada caafimaadka aasaasiga kor u qaadida tayada bixinta adeega tallaalka horumarinta heerka labaad ee caafimaadka isbitaalada gobollada iyo degmooyinka kor u qaadida adeega caafimaadka iyo bixinta isbitaalada waaweyn ee degmooyinka waaweyn iyadoo dib-u-habayn dhammaystiran lagu samayn doono horumarinta ugu yaraan hal isbitaal oo ay bixin kara dhammaan adeegyada heerka labaad taas oo looga baaqsan karo in dibadda loo aado adeegyada gaarka ah kor u qaadida tayada bixinta adeega qalliimada dhalmada oo ay fuliyaan isbitaalada degmooyinka puntland kaasoo la qorsheyn doono in adeega bilaash ah laga dhigi doono hooyada iyo danyarta daryeelka deegaanka iyo la tacaaridda isbeddelka cimilada dib u eegista siyaasadda iyo shuruucda xakamaynta waxyeelada isbeddelka cimilada dejinta qorshaha ka hortagga deegaameysiga cusub diyaarinta istaraatiijiyada ka hortagga waxyeelada dhirta iyo aafada deegaanka dayactirka boholaha iyo dildilaaca dhulka diyaarinta qorshaha la dagaalanka aafada ayaxa hirgelinta xarumaha xanaanada dhirta dhammaantood degmooyinka puntland hirgelinta barnaamijka lagula soconayo saadaasha iyo heerarka isbeddelka cimilada horumarinta hidaha iyo dhaqanka dejinta qorshayaasha horumarinta hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed qabashada asbuucii hidaha iyo dhaqanka iyo dhammaan waxyaabaha horumarin kara dhaqanka suuban ee ummadda soomaaliyeed ee lahayd horumarinta haweenka iyo dhallinyarada dib u eegista siyaasadda horumarinta haweenka si sare loogu qaado kaalinta haweenka ee bulshada qorsheynta istaraatiijiyada kor u qaadida iyo ka qaybgalka haweenka arrimaha hoggaaminta siyaasadeed horumarinta dhallinyarada iyo dib u habaynta siyaasadda horumarinta dhallinyarada puntland meelmarinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada diyaarinta barnaamijka iyo istaraatiijiyada lagu jihaynayo dhallinyarada dhammaystirka garoomaha kubadaha cagta qorsheynta istaraatiijiyada kor loogu qaadayo ka qaybgelinta dhallinyarada arrimaha hoggaaminta siyaasadda sidaas ayaa keentay in wasaarad gaara loo sameeyo horumarinta dhallinyarada iyo cayaaraha maaraynta masiibooyinka diyaarinta qorshe u diyaar garowga iyo ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha fatahaadaha dabka iyo wixii la mid a diyaarinta qorshaha iyo miisaaniyad maaraynta iyo la tacaalidda masiibooyinka mudanayaal iyo marwooyin waxaan hortiina yaalla buugga qorshaha xukuumadda ee santa sare soo socota oo ah mid isugu jira qodobo tiirar ah iyo halbeegyo lagula soconayo si loo helo xisaabtan dhab ah hay-adaha dowladda ee fulinaya qorshahaas haddii aad ogolaataan ilaahay idinkiisa waxaan ku rajo weynahay baahiyaha qorshaha buuggan ku yaala inay yihiin kuwo maalgal ah oo la fulin karo marka aan kaashanno khibraddii 5 ee lasoo dhaafay waxaa saldhiggiisa ugu weyn uu yahay qorshaha kan in lagu daro halbeegyo
xukuumadu iyaduna iskula xisaabtami karto bulshada iyo golahaana ay kula xisaabtami karaan si loo gaaro waxyaabaha la rabo in la xaqiijiyo ee rabno inaan bulshadeenna ku horumarno shanta sano ee soo socota. Meelaha aan xoogga saareyno waa baahiyihii ugu badnaa ee aan ururinay bulshada dareenkooda muddadii ugu dambeysay. Waxaan rabnaa kor inaan u qaadno marka laga tago baahiyaha ay tabayaan isla xisaabtanka iyo dabagalka hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa inaan xil gaara iska saarno oon xoogga saarno hay-adaha ilaalinta hantida bulshada sida hanti dhowrka, hay-adda qandaraasyada, hay-adda shaqaalaha, hay-adaha aasaasiga u ah maamul wanaagga ayaan waxaan siin doonaa ahmiyad weyn oo ka duwan shantii sano ee la soo dhaafay. Khibraddaana anagoo ka faa'iidaysanayna waxa aan isleennahay haddii Ilaahay idinka dhigo inaan saldhig adag oo maamulka dowladda ee Puntland ee muddada soo jiray uu dib aan u eegno dhammaan xafiisyada dowladda. Waxaan shantii sano ee hore lasoo dhaafay xoogga saarnay kor u qaadidda shaqaalaha, kala hufidda tirada shaqaalaha, tababaradooda iyo qiimeynta habka mushaharooyinka. Waxaa maanta shantan sano fursad aan u heli doonaa kordhinta xisaabtanka shaqaalaha iyo inaan qiimeyno muddada ay shaqaynayaan iyo wax soo saarka ay bulshadooda u soo saarayaan, xuquuqooda ay qaadanayaan sidii la isugu dheelitiri lahaa. Waxaan kaloo aad u xoogga u saari doonaa ciidamada Puntland oo runtii ammaan aan halka uga soo jeedinayo muddadii ay jireen iyo shantii sano u dambeysay dadaalka faraha badan iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyeen oo nafurnimada ah iyo sida ay dalkooda iyo dadkooda uga difaaceen dhammaan gardarooyinka dhinac walba uga imaanayaan, hadday tahay gardarooyin degaano kale uga yimid iyo hadday tahay gardarooyinka uga yimaaday dadka xag jirka ah ee buuraha ku dhuumaalaysanaya Gulis. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo shanta sano soo socota baahiyo aasaasi oo leeyihiin inaan wax walba wax badan ka dabooli doonno, dib u habayn doonno ciidamada, joogteyn doonno tababarada iyo agabkooda. Sanadkii lasoo dhaafay, shantii sano lasoo dhaafay, waxaan xoogga soo saarnay inaan dhisno ilaa 4-5 xarumood oo tababar. Sanadkii waxaa noo qorshaysan inaan gobol walba ka sameyno xarumaha ciidamada lagu hoggaamiyo ama ay ku nastaan ama ay xerooyin saldhig u ah oo ay ka heli karaan dhammaan adeegyada u munaasabsiinaya in ay ku noolaadaan iyaga iyo xaasaskooda Ilaahay idinkiisa. Runtii buuggu wuu ballaaran yahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogan doontaan una haysan doontaan si aad xisaabtanka mustaqbalka aad ugu salgaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabada barnaamijkan xukuumadda ee aan idinla wadaagayo wuxuu ku dhisan yahay gundhigga u ah barnaamijka aanu ku hoggaaminayno Puntland muddadan. Waxaa gundhig u ah barnaamijkii aan ku hoggaaminay Puntland muddadii 2019-2024 sano ee u dambeysay, iyadoo guulo la mahadiyay ka gaarnay annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda iyo guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee dadka reer Puntland. 8-26 ballanqaad ee xukuumaddii hore ee Puntland ku dhisnayd muddo xileedkii hore. Waxaan ballan qaadaynaa in shanta sano ee hadda inoo bilaabanaysa aan si laba jibaari doono shaqada aan u hayno bulshada Puntland. Waxaan naga go'an in aan aqoontayada, waayo-aragnimadayada iyo aragtiyada siyaasadeed ee aan xambaarsannahay aan ugu faa'iidayno shacabka. Waxaana ku rajo weynahay in aan helno taageeradiina iyo kalsoonidiina xildhibaanada sharafta leh ee Puntland si aan u hirgelinno barnaamijkan xukuumadda ee aan idiin soo gudbinay. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay saxiyaan golaha wasiirada aan u soo xulnay khibrad iyo waayo-aragnimo iyo la xiriirta shaqooyinka loo magacaabay iyo barnaamijka dowladda oo aan rajaynayno inuu yahay barnaamij waqti badan la geliyey, saldhig fiicanna haysta oo ah shaqooyinkii soo socda iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa golaha wakiilada in ay kalsoonida aan ka codsanayno siin doonaan. Waxaan u ballanqaadi doonaa Ilaahay idinkiisa wada shaqayn dhow oo ka duwan wada shaqayntii shantii sano hore la soo dhaafay, oo si dhow ay ula falgeli doonaan iyagoo isha ku hayn doona fulinta mashaariicda iyo horumarinta iyo shaqooyinka dowladda Puntland. Waxaan abuuri doonaa istaraatiijiyo ku saabsan
wada xiriirka hay'adaha dawladda Puntland gaar ahaan hay'adda fulinta iyo hay'adda wakiilada oo si dhow u wada shaqeeya oo kor joogteyn iyo isla xisaabtan ku leh wasaaradaha iyo horumarintooda waxaan qayb ka siin doonaa golaha wakiilada iyagoo matalaya bulshada isku dheelitirka mashaariicda fulinta gobolada iyo degmooyinka oo ah meelaha tabashada u badan ay ka jirtay muddadii la soo dhaafay waxaan ilaahay idinkiis rajaynaynaa mashaariicaha markay yimaadaan inay qayb ku yeelan doonaan qiimeynta qorsheyntooda si ay u noqonin waxyaabo inta badan ee doodooda ay soo noqoto bulshadana ee runtii gelisa inay cadaalad darro ay ka dhacdo fulintooda waxaan golaha ka codsan doonaa oo ka codsanayaa inay kor u qaadaan isla xisaabtanka hay'adaha dawladda oo aan rajaynayno marxaladda tan inay ka duwanaato maraaxishii la soo dhaafay oo xoogga aan saarno in aan difaaca Puntland hirgelinta dimuqraadiyadda iyo adeeg bixinta bulshada reer Puntland oo hufnaan ku dheehantaa inaan waqtigeen ugu badan aan gelinno waxaan rajaynaynaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda dadka suurada noo siisaan waqtigeenna u badan inuu gelin doono Puntland iyo sidii horumarkii ay gaarteena loo adkeyn lahaa meelaha qabyada ah loo qabyatiri lahaa guud ahaan dalka xasilooni siyaasadeed iyo dib u heshiisiin dhaba loo gaari lahaa waqtiga iyo dhaqaalaha dadka reer Puntland uga baxa siyaasadaha guracan oo runtii muddo badan aafeeyey inaan ka gudubnaan ilaahay idinka iska rajaynaynaa annagoo runtii fursad fiican siin doona axsaabta siyaasadeed hoggaanka dhaqanka ee bulshada isimada nabadoonnada iyo waxgaradka ka qaybgelin doona hoggaaminta dowladda ee dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarintooda ilaalin doona yareyn doona khilaafaadka bulshada dhexdooda soo gala xakamayn doona haddii ilaahay idinka dhigo haddii khilaaf dhaco kaalinta ay dowladdu ku yeelan doonto waxaan si dhow ula shaqayn doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan daadejin doonaa maamulka oo aysan ku koobnaan doonin magaalooyinka waaweyn waxaan insha allah rajaynaynaa qorshayaasheena ka mid ah inaan cid walba oo reer Puntland aan gaarno waqtiga ugu badanna aan ku bixinno waxaan sidoo kale rajaynaynaa dowrka hoggaamineed ee Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inay qaadan doonto ilaahay idinkiis annaga oo runtii eegi doono maraaxisha adag ee dalka Soomaaliya uu marayo annagoo ixtiraameyna bulshadeena baahida ay u qabto deganaansho dowladda sida ay tan Puntland ugu qabto waxaan runtii halka baaq uga direynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hoggaaminta dal xasiloon oo degan oo raalli la siiyay waxaan laga soo daalayaa in waqti badan lagu dhimiyo kala adkaasho 30 sano maraysa Soomaaliya inay qolo walba meel gaara istaagto waxaan ku baaqayaa oo halka ugu jeedinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu caqliga taliyo in deganaan lagu eego arrimaha masiiriga xasaasiga ah inaan lagu kelin noqon waxa ummadda ka dhaxaysa in bulshadu si dhab ah u wada hadasho in wixii khilaaf ee jira ee heerarku rabo ahaadee si muug iyo miisaan loo eego iyadoo la ixtiraamayo dhammaan hay'adaha dawladda iyo awoodaha ay u kala leeyihiin haddana waxa bulshadu ay leedahay cid kasta oo munaasab u ah in laga qaybgeliyo waxaan ku rajo weynahay waayo aragnimo nagu filan aan ka leenahay muddadii 3 sano ee la soo dhaafay inay adag tahay in dad gaar ah qorshe gaar ah inuu u fulo bulshadana ay dib u dhac iyo waqti dhumis ay ku noqon doonto waxaan aad ugu rajo weynahay ilaahay idinkiis in arrimahaas Puntland ay diyaar u tahay sida ay kaalinta ku habboon iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo masaalixdeeda in aan qaybta aan ku leenahay aan ka qayb qaadan doono marka aan golaha xukuumadda aadan siisa runtii marxalad adag waqti adag ayaa dalku ku jira oo u baahan isku duubni dhammaan xisbiyada siyaasadeed bulshada qaybaheeda kala duwan xukuumad xisbadkayso midnimadooda wadajirkooda iyo in ay runtii turxaan bixiso
wax kasta oo khilaaf siyaasadeed oo dalkan ka jiray si ay u gaarto horumar la taaban karo marxaladaha soo socda. Waxa xaqiiqo ah dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka SSC ee runtii isdifaac iyo inay karaamadooda ilaaliyaan ku dhacay, waxaan ku baaqaynaa inuu dagaalkaasi soo noqnoqon sabab kasta kii hore ku yimaado. Waxaan u rajaynaynaa gobolka degganaansho, waxaan ka rajaynaynaa maamulka Soomaaliland inuu nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay cid walba oo nabadda iyo horumarka shaqeynaysa inaan la fariisanno. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo dadka iyo doonistooda. SSC khaatimo waa xaqiiqo jirta. Marar horeeta ayaan halka ka sheegnay, haddana qorshaha dowladda ku jira. Waxaan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda Puntland oo ku dhisan dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda, dhulkii iyo dadkii aasaasay ay saldhig u yihiin, haddana deegaankii doona inuu aragti cusub la yimaado dowladda Puntland insha Allah waxay rajaynaysaa si degan oo ay maslaxadu ku jirto oo horumarka dalkan saldhig u ah in ay u abaarto. Waa waajib na saaran dhammaan gayaga Puntland inaan difaacno, inaan u adeegno, inay xuquuqaha ay leeyihiin ay wada helaan. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaanan u rajaynayn inay cid kale ku soo xadgudubto wax yeesho. Waxaan kaloo annagana aan rajaynaynaa dhinaceennu inaan xakamayn iyo degganaansho aan ku wajahno iyo daris wanaag dadka walaalaha ee la noolna. Colaad dadka way ka soo daaleen, waxay u baahan yihiin bil Ramadaan baa la galay. Ummadda muslimiinta meel kasii joogta inay iscafiso, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso, in xaaladaha jira ay si dhaba u abaarto. Waxaan rajaynayaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed oo runtii mararka qaarkood xadgudubyo ay ka jiraan, waxaa saldhig u ah tafaraaruqa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira. Haddii aan rabno inaan difaacno dhulkeenna iyo badaheenna iyo deegaanadeenna, waxaan u baahannahay inaan annaguna is-ilaalinno, midnimadeenna dhowrno, wadajirkeenna ilaalinno. Arrinta Soomaaliland waxay u baahan tahay si dhab ah in loola xaajoodo. Waxaan rajaynayaa inay Puntland ay diyaar u tahay wada xaajood dhab ah oo horseeda degganaansho mustaqbalka Soomaaliyeed. Khilaaf kasta oo jira xal buu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, iyadoo kaashan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulada iyo dowladaha kale ee xubnaha dowladda Puntland, inay iska kaashan doonaan sidii loo heli lahaa dal midaysan, xasiloon, sharci iyo qawaaniin ku dhisan, isu dheelitiran, ilaaliya danaha dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa qorshaha kan inuu noqdo qorsho lagu tanaado oo lagu baraaro. Waxaan u rajaynayaa golahan cusub Ilaahay idinkiisa inaad siisaan xasaanada, iyaguna ay noqdaan kuwo ka soo baxa waajibaadka ummadooda u igmatay iyagoo ilaalinaya shuruucda Puntland. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo inta kale halka fadhida. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa insha Allah guul iyo horumar aan u rajaynayo Puntland iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantii. Wassalaamu calaykum.